maxaad kala socotaa manaxayaashii ugu darnaa ee soo maray xukunka dalka Nigeria? Sani Abaja waa mid ka mid a madaxweynayaashii ugu halista badnaa ee xoogga kula wareegay talada dalka Nigeria, isagoo xukunka hayay muddadii u dhexaysay sannadihii 1993 ilaa 1989. Haddaba muuqaalkan waxa uu ku ogeysiinayaa waxa uu ahaa Sani Abaja iyo dhaqamadii uu ku caanbaxay muddadii uu talada dalka Nigeria gacanta ku hayay. That in spite of these overtures and good gestures by government, Chief MKO Abiola flagrantly perpetuated acts which breached the laws of the land, but government is his magnanimity. Master Abaja ayaa ahaa hoggaamiye Muslim ah, waxaana uu ku dhashay gobolka Kano ee dalkaasi Nigeria sanadii 1943, waxaana uu ciidamada waddankaasi ku biiray horaantii lixdamaadkii isagoo ahaa nin aad u da'yar. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria ayaa ahaa shaqsi aad u firfircoon, taasi oo sannado yar kadib u sahashay inuu darajo ciidan oo heer sare ah gaaro, iyadoo aysan saraakiishii kale ee la sinayd guushaasi helin. Sani Abaja ayaa sannadii 1966 qayb ka ahaa afgembi militari oo talada looga tuuray mid ka mid a madaxweynayaashii militari ee soo maray dalkaasi oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Sidoo kale, Master Abaja ayaa sannadii 1983 door weyn oo aad u muhiima ka cayaaray inqilaabkii militari ee awoodda dalkaasi uu kula wareegay madaxweynaha iminka talada haya ee Muhammadu Buhari. Nigeria oo muddadii ka horreysay 1999 caan ku ahayd in inqilaab militari lagu qabsado oo saraakiil ciidan ay kula wareegaan talada dalka, ayaa Sani Abaja isagana markiisa ay u suura gashay sanadkii 1993 inuu si xoog ah kula wareego talada dalka, waxaana uu sidaasi ku noqday madaxweynihii 7-aad ee dalkaasi. Waxaa madaxweyne Sani Abaja muddadii uu talada dalkaasi hayay lagu eedeeyey inuu sameeyey gabowdfallo badan oo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq, caburin, xarig iyo dilal qorshaysan oo qayb ka mida lagu dilay siyaasiyiin caan ahaa oo aad looga yaqaano qaaradda Afrika. Sanadkii 1995, General Sani Abaja waxa uu toogasho daldalaad ah ku dilay qoraa caan ahaa oo la oran jiray Ken Saro Wiwa, kaasi oo ka soo jeeday qowmiyadda Agoni, kadib markii lagu helay waxyaabo liddi ku ahaa madaxweynihii xilligaasi talada hayay. Isla xilligaasi ayaa waxa uu sidoo kale Sani Abaja uu xabsiga u taxaabay Mashuud Abiola iyo Olusegun Obasanjo oo ahaa siyaasiyiin caan ka ah dalkaasi. Bartamihii 90-maadkii waxaa jeelka ku geeriyooday Mashuud Abiola oo ahaa hoggaamiye weyn oo hormuud u ahaa mucaaradkii ka soo horjeeday Sani Abaja, kaasoo dhimashadiisa lagu eedeeyey Master Sani Abaja oo la aaminsan yahay inuu caqabad horey ugu ahaa ninkaasi. Urur u dooda xuquuqda aadanaha ayaa jeneraalka waxa ay ku eedeeyeen inuu dilkaasi isagu geystay. Sani Abaja ayaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu ku kacay musuqmaasuqii ugu weynaa kadib markii uu lunsaday balaayiin dollar oo qaar ka mid a uu dhigtay bangiyo ku yaalla dalka dibaddiisa, taasoo warbaahintu ay wax badan ka qoreen. Ka hor dhimashadiisa oo ku beegneed 1998, ayaa waxaa dalkaasi uu wajahay mid ka mid a dimuqraadiyad xumadii ugu darnayd ee soo marta dalkaasi Nigeria, iyada oo ciidankii ka amar qaadanaya Sani Abaja ay xabsiga u taxaabeen qof kasta oo loo arkayay inuu wado olole ka dhan ah xukunka militari ee uu hayo General Sani Abaja.